maanta waxaan joognaa meel ciidankeenu ayaguna ay kalsooni isu qabaan annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan shaqo qabtaan cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleen inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa dal dowladi ma jiri karto ciidan la-aan dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la-aan dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la-aan mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada horumarka maslaxadda ummadda nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow cadowgana in laska qabto u baahan yahay cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tambata markay yimaadaan nimanka aada waa ayaga cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan laakiin cadow waa cadow kii ku dilaya waa cadow kii horumarka ku diidaya waa cadow